waxaan u gudubnay qaybtii dambe codaynta murashaxiinta ku tartamaya madaxweyne ku xigeenka oo laba ahayd. Waxaa codeeyay 99 xildhibaan. Musharax Maxamed Cabdulle Maxamed Dheere wuxuu helay 12 cod. Maxamed Maxamuud Cabdulle wuxuu helay 12 cod, halka uu ku helay Musharax Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed 87 cod. Wax cod oo hallaabi ma jiraan. Waxaana ku guuleystay jagada madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle 4 sano oo soo socoto Yuusuf Axmed Xagar. Madaxweyne ku xigeenka Yuusuf Axmed Xagar, si asagana uu u yiraahdo erayada uu ku cabirayo mahadcelintiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariista fariista waa mahadsantiin. Fariista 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 bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, gudoonka baarlamaanka Hirshabeelle, golaha labada gole labada xaqale dowladda federaalka Soomaaliya, golaha wada wasiirada, odayaasha dhaqanka, duubabka, imaamka ugu horeeya ugaasyada iyo warrada iyo nabadoonnada, saxaafadda, nimanka haddii alla idmo horan aan ula shaqayn jiray, anoon hadda teetalka maanta adii idmateen aan hayn, haddana aan idiin ballanqaadaa inaan la shaqayn doono oo ciidamada qalabkii sida ah saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida kana shaqeeyey amniga xafladdan quruxda badan iyo dowladdan quruxda badan ee lagu dhisaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkan iskugu timid xafladdan lagu dhisayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa ugu mahadcelinaa meeshaan. Waa salaama iyo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan mar labaad inaan u mahadceliye rabaa duubabka dhaqanka ee Hirshabeelle, kuwoodii maalmihii soo socday markay arrintan wax ka agaasimay tegey, iyo kuwooda weli xaqiijinaya garaanuudka ugu dambeeya xaqiijinaya oo imaamku hogaaminayo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadaan u mahadcelinayaa. Noo jiro noo jooga maamul goboleedyada la cuuriyo, Soomaalida waa taqaaniine, waxaa midida daabka ugu haya duubabka. Siyaasiyiintu markay sii jiidaan waxaa isku celiya duubabka. Anigu hadda aan maamul hebel dhihi maaha, laakiin hadda annagana runtii 4 sano lasoo dhaafay dee aad kuma shaqaynayne waxbaa dhisteen, wixii qalloocdana haddii laydigu yeero waxbaad ka dhihileedeen. Anaga haddaan kadib aniga madaxweyneygu waa idila tashan doonaa, wixii laga qalloocdii wixii aan ka yaabna waa idigu yeeri doonaa. Kaalintiiniina waa buuxideen. Duubabka kale isteedada kale kuwa jagwa awal la sheegi jiray kuwa Hirshabeellena in dadka Soomaaliyeed ku sheekaysan doonaan aan umalayn. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo sida saaxiibkay madaxweynaygaba u sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee si dhow ula socotay arrimahan, faragelinteedana ka ilaashatay. Waa mahadsan yihiin, ayagana waa ugu mahad celinaynaa. Kaalintaynana waa buuxin doonaa haddii alla idmo. Ayagana dee waa hoggaankii dalka waxaan leeyahay waxa ugu wanaagsan allaha ku aadiyo.
intaas kadib qodob dheer in dadku waa daaleen ee mahad celin in ku akayaan raba hadalka laftigaygu hadal badan hadda ma tima karo waxaan kaliyo raba baarlamaanka Hirshabeelle in mar labaad iyo mar saddexaad aan sigaan ugu mahadceliyo balla kan shalay ballano ugu lahaysahay waa fulideen aadaad u mahadsantihiin codsigii shalay waa ka jawaabdeen wixii horoo tabanayana waa cafi aadaad u mahadsantihiin waxaan hilmaan hadal kuma jiro aan rabaa inaan ayagana u mahadceliyo guddigii doorashooyinka ee ka soo bilowday guddoonka baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka oo ku soo biiro hay'adana arrintan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka daadihinayay ayagana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad aan u mahadcelina aadaad u mahadsantihiin jiro jooga dee waxaa hadda adigu markaad soo baxdeen annaga wax lala dhihi doono manuga laakiin adinka aadaa laydigu hambalyeynaa facebookyada haddaad fiirsato waxaan leeyahay dee dhalinyaro aqoon yahanaa dhalinyaro saasa dhalinyaro wanaagsan dee annagana waa markhaati aan ka nahayo inaad kaalintii buuxdeen marka aadaad u mahadsantihiin waxaan rabaa inaan halkaas ku soo koobo dadku waa daaleen imaamiyada iyo odayaashii waa sida waqtigay yimiday waa ogtihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi